Bismillahir Rahmanir Rahiim waxaan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah xilka qaadis degdeg ah oo lagu sameynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib cabasho ka timid ciidan ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay soo dhaweysay qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka khayra oo wada qorshe uu ku afgambinayo farmaajo hanti dhowrka guud oo amar ku siiya maamulka gobolka Banaadir inay joojiyaan canshuurta ay qaadaan kadib markii lagu helay arrimo la xiriira musuqmaasuq. Farmaajo iyo Muuse Biixi oo qadka telefoonka ku wada hadlay iyo kulan toos ah oo ay ku balameen iyo dadkii uu soo ritay caabuqa coronavirus oo 600 kor u dhaafay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roona ee aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Saraakiil ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in xilka qaadis degdeg ah lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage. General Odawa ayaa lagu eedeynayaa inuu xalin waayay cabasho ka timid ciidanka ku sugan gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Baardheere oo la sheegay inay dacwad u gudbiyeen madaxweyne Farmaajo. Dacwadda loo gudbiyay Farmaajo ayaa ah in ciidankaas ay ka cabanayaan xuquuq iyo sidoo kale inaysan haysan daryeelkii ciidannimo. Ciidankan oo aan weli gaarin xilli ay xuquuqdooda u doodaan sida saraakiisha qaar ay aaminsan yihiin ayaa cabasho waxay u gudbiyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada ayaa fariintan madaxweynaha gaarsiiyay waxaana suuragal ah in xilka qaadis degdeg ah lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage maadaama uu xalin waayay cabashadaasi ka timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kalena lagu helay wax isdawmarin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka fikiraya inuu xilka ka qaado General Odawa inkastoo madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda uusan shaacin qofka bedeli doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu rabo in saacadaha soo socda uu xilka ka qaado. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qadka telefoonka si joogto ah ugu wada xiriira tan iyo wixii ka dambeeyay kulankii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya garwadeenka ka ahaa ee ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sida uu shaaciyay Ismaaciil Hurra Buuba oo ah siyaasi ka soo jeeda Somaliland. Siyaasi Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa shaaciyay in uu og yahay in Farmaajo iyo Muuse Biixi in ay si toos ah qadka telefoonka ku wada xiriiraan wixii ka dambeeyay kulankii Addis Ababa isagoo sheegay in inta badan ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira wada hadallada labada dhinac iyo danaha isku xeeran ee Somaliland iyo Soomaaliya. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa markii ugu horeysay ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaana kulankaas soo qaban qaabiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed maadaama xafiiskiisa uu ka dhacay kulanka. Abiy Ahmed ayaa labada dhinac cadaadis ku saaraya inay dib u furaan wada hadallada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay go'aanka madasha xisbiyada qaran ay dib ugu dhigeen shirweynihii qaran oo ay kaga hadli lahaayeen arrimaha mideynta 6 xisbi oo ay ku midoobeen madasha xisbiyada qaran. Maareeye ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaciyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhaweyneyso go'aanka dib u dhiska shirweynaha xisbiyada mucaaradka isagoo sheegay in wixii wanaaga oo ay soo saaraan xisbiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhaweyso. Maareeye oo ku hadlaya afka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka uu kaga mahadcelinayo go'aanka dib u dhigista ee shirweynaha xisbiyada maadaama dalka uu marayo xaalad adag sida uu sheegay. go'aanka oo amaanaya go'aanka ay qaadatay madasha xisbiyadu maanta way joojiyeen shirweynaha ay u ballansanaayeen inay isugu yimaadaan. waa ku amaanaynaa wax wanaagsan markii ay sameeyaan ururada siyaasadeed iyo madaxdii hore ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta kala duwan cid kasta
waxa shacabka Soomaaliyeed dan u ah iyaga naftigooda oo dad qiimo leh dan u ah ay sameeyaan waa ku amaanayna go'aanka ay maanta ku joojiyeen shirweynihii ay u badlansanaayeen waa ku amaanayna waxaanu ka codsanaynaa in xilligan oo Soomaaliya 3 furimood bayna ku furan annagoo dawlad soo koraysa oo soo kabanaysa ahayn sanadkan 2020 noogu astaysnaa sanadka waxqabadka sanadka shaqo abuurka sanadka dib u dhiska sanadka dawladnimada Soomaaliya si buuxda inay mas'uuliyadda dadkeeda ugu adeegto oo coronavirus-ku runtii dhaawac u noo geystay sida uu adduunka kaleba ugu geystay 3 furimood baa hadda nagu furan ta ugu khatarta badani waa coronavirus al-shabaab oo ogtiin cadow soo jireen inuu yahay waa khatarta labaad ama koowaad ta saddexaadna waxa weeye in meelo dalka kamida fatahaado ay ka dhaceen cabsina laga qabo inay meelo kale ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed sida haddaba qardho ay ugu dhiman karaan saddexdaba dawladdu hawl adag bay ka haysaa iyadoo tamarteeda aad ogtay dhanka kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaan Sadiq Warfaa ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed uga hambalyeeyay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May oo ku beegan maanta oo Jimco ah waxaan aad iyo aad uga xunnahay in sanadkan 2020 aysan suurtagal inoo ahayn inaan isku soo baxno iyo inaan sameeyno kulamo lagu soo dhaweynayo maalintan weyn ee qiimaha u leh shaqaalaha Soomaaliyeed sabab la xiriira caabuqa COVID-19 maalinta 1 May oo ku beegan maanta waxaa dunida loogu dabaaldegaa in lagu xasuusto loona mahadceliyo doorka wax ku oolka ah iyo guulaha shaqaalaha u soo hooyay maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada adduunka waxaan soo dhaweyneynaa una hambalyeeynaa shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ayuu yiri xildhibaan Sadiq Warfaa waa u muhiim shaqaalaha Soomaaliyeed inaan amaano howlkarnimadooda iyo waxtarkooda bulshada Soomaaliyeed waan la soconaa duruufaha adag oo ay ku shaqeeyaan waxaan dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbiya sidii loo hagaajin lahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed si loo horumariyo ayuu yiri xildhibaan Sadiq Warfaa oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiq Warfaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta shaqaalaha isagoo cadeeyay in dowladda ay ku guuleysatay joogteynta mushaarka shaqaalaha dowladda kuwaas oo si hufan u gatay howl maalmeedkooda sida uu sheegay guud ahaan cudurkani waxa uu saameyn daran ku yeeshay suuqyada shaqada iyadoo awalba ay shaqaale la'aan ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed haddana waxa uu sii darsoontay saameynta cudurkan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay diyaarisay qorshayaal lagu caawinayo dadka u nugul in uu saameyn ku yeesho caabuqa COVID-19 sidoo kalena lagu xoojinayo u adkeysiga bulshadeena saameynta cudurkan ayuu yiri wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gabagabada wasiirka ayaa ugu baaqay loo shaqeeyaasha inay dhowraan xuquuqda shaqaalaha gaarka ah xilligan adag ee lagu jiro isagoo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed uga hambalyeeyay maalintan qiimaha badan ee shaqaalaha adduunka 1 May ugu dambeynna wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay kordheen dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya isla markaana kiisaska ay hadda dhaafeen 600 oo qof wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in xanuunkan ay ka bogsadeen 11 qof waana tiradii ugu badneed oo ay shaaciso wasaaradda tan iyo markii uu cudurkaasi soo gaaray Soomaaliya 2 maalin oo xiriira wasaaradda caafimaadka ma shaacin wax dhimasho oo la xiriira COVID-19 tirada dhimashada ayaa wali ku taagan 28 qof tirada guud ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa hadda kor u dhaafay 600 oo qof guud ahaan daawadayaal halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen channelkan daawada haddii aad ku cusub tahay channelka waxaad saartaa subscribe qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada sidoo kale daawade waxaad furtaa gambaleelka si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka